halkan waa wadada lambar 4 oo ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wadadan waa wado muhiim u ah isku xirka gaadiidka dawladda, midka dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ku soo badanaya falalka amni darada ah oo ay ku kacayaan qaar ka mid ah dhalinyarada darbijiifka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa qaati ka taagan dhalinyarada darbijiifka ah ee ku soo badanaya isgooyska lambar 4 ee halbowlaha u ah gaadiidka dawladda iyo kan shacabka, ahna wadada ugu mashquulka badan Muqdisho marka loo eego wadooyinka kale ee magaalada. Dhalinyaradan darbijiifka ah ee ku soo badanaya wadadan ayaa waxa ay ku kacaan falal amni dari, taas oo ah in ay taleefannada iyo wixii la halmaala ka dafaan ayna boob u geystaan shacabka isticmaala wadadan hadday ahaan lahaayeen kuwa saaran gaadiidka dadweynaha iyo kuwa cagtooda maalaya xilliyada ay wadada mashquulka tahay. Dadka reer Muqdisho oo dhibaato badan ku haysa arrinkan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda, ciidamada booliiska iyo nabad sugidda in ay wax ka qabtaan dhalinyaradan darbijiifka ah ee ku soo badanaya wadadan, isla markaana dhibaatada weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala wadada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Daraad kuwan koolada cabo ee dhalinyarteena koolada cabo oo weliba suxun ugu xumahay dukaanaashii soo galaan ayagoo wada istiin ah. Dukaankii soo galeen taleefanka anoon ogeen anoon arkin almar dhag la siisay markaa qabtay oona xabsiga geeyey saldhiga oo waa beri aa geeyey saldhigii ugu soo jeestay. Ninkaa maxaa noogu keentay dhaan? Waxaa noo keenay xoogga dalkaa tihiin inaan wax iiga bixisiin xaqiga iiga dhacdiina rabaa. Waxaan ku codsanaa ciidankeena xoogga dalka inay wax ka qabtaan dhalinyarteena oo lambar 4 ku saadaatay oon ku saabatay waqtigan ugu dambeeyo inay xal degdeg ah ka qabtaan siiba lambar 4 dhalinyartu ku saadaatay oo koolada ka soo dhargay inay wax ka sameeyaan xal degdeg ah inoolu saabaxaan. Inta badan hadda dadka gabaarada saaran ayay mobeelada ka dafaan, rag iyo dumar iyo haweenba meel walba maartaday way ku dhibaateeyaan. Hase ahaatee ha u badnaadaan ee dumarka, gabaaridii igoo saaran bay taleefannada ka dafaan. Qofkii gaariga intuu saaran yahay, qofkii gaari karo ma soo qaban karo. Maadaama arrintaas ay jirto, waxaan ugu baaqi lahaa ciidamada dowladda, booliiska iyo nabad sugiddaba oo ka howlgala lambar 4 inay arrintaas wax ka qabtaan. Dowladda iyo ganacsatada iyo shacabka inay gacan xoogan ku qabtaan bulshada arday ku soo badanaysa mustaqbalka dhalinyarada oo aad u daruumaysan. Waxaana leeyahay gacan ha lagu dhigo goobo waxbarasho iyo xanaaneyn ha loo fidiyo. Ciidamada ammaanka waxaa ugu baaqaa maadaama ayaga xambaarsan yihiin mas-uuliyadda dalka inay gacan ku qabtaan ama la xanaaneeyo oo la geeyo meelihii dadka aanay darbijiifta ee masaakiinta lagu daryeeli lahaa in loo sameeyo, in amniyaadkana la xoojiyo, wixii mujtamaca ama bulshada halisku ahna in laga qabto. Waa shay aad u muhiim. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.